Bismillaahirrahmaanirrahiim. Aad baan salaamayaa dhammaantiin meel walba joogtaan. Walaalkiin mubaarak ahaa iyo idinle mar kale soo dhawaada. Muqaalka waxaan kaga warramayaa haddii Ilaahay yidhaahdo afar xirfadood oo runtii muhiim u ah nolosha qoyska. Iskuulada intaynu kusoo jirnay wax badan baynu kasoo baranay. Waxbarashada aan tooska ama tooska ah formal educationka wax badan bay ku baraysaa. Laakiin in badan oo ka mid ah xirfadaha noloshaada muhiimka u ah waxay kaga baahantahay adigu inaad barto. Nolosha maanta aynu ku noolnahay waa nolol ballaadhatay oo aan sidii horaan ahayn, xawaaro ku socota, distractionkeeda iyo jeediyaasheedu aad u fara badan yihiin, stresskeeda ama karkabadeedu aad u fara badan tahay, mashaakisheedu aad u badan yihiin. Xirfado fara badan oo aada muhiim u ah ayaa jira oo shalay laga yaaba aan daruuri ahayn dadku inay bartaan. Waxyaabaha marka maanta muhiimka waxa weeye in xirfadaha qofku noloshiisa ku maaraynayo inuu barto. Qoysku markay noqotona wayba ka sii xag jirtaa, waayo qoysku waa dowlad yar oo dhismaysa oo u baahan inay wax badan oo xirfada ah oo qoyska lagu maarayn karayo in la barto. Xirfadaha muhiimka u ah nolosha qoyska iyo guurka ay tahay lamaanuhu inay bartaan waxaa ka mid ah xirfadaha wadahadalka tuulmoon. U fiirso maana odhan xirfada wadahadalka tuulmoon, effective communication skill maana odhan. Waxa weeye waa xirfadaha wadahadalka tuulmoon, waayo wadahadalku xirfad keliya maaha, waa xirfado. Wadahadalku wuxuu yahay xudunta iyo halbowlaha uu maro oksijiinka qoyska. Haddii la waayo wadahadal oo labada qof aanay wada sheekaysan, cilaaqo luxdan ma yeelan karayaan. Haddii aanay cilaaqo luxdan yeelanna, ma noqon karayaan laba qof oo saaxiib ah oo isjecel oo is ixtiraamaya oo wax badan oo expectationadii ay la yimaadeen guriga la soo galeen iska xog wareysta oo qofka kale dareenkiisa iyo baahiyihiisa iyo wuxuu doonayo uu u marin karayo jannaladii loogu talagalay. Idan wadahadalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha qoyska. Marka in qofku barto siduu qofka kale u dhageysan lahaa, basic layerska ama lakabyada aasaasiga ah ee communicationku u maro qofka inuu barto oo buug iyo labo ka akhriyo ama ka qaato training aad bay muhiim u tahay. Xirfadda labaad ee muhiimka ay tahay in labada qof ee lamaanaha ay bartaan waxa weeye xirfadda maaraynta dhaqaalaha. Ha, shalay muhiim ma ahayn oo aabaha biilka u saari jira hooyada miiska marka uu baxayo shaqo aadayo, hooyaduna lacagta loo dhiibay bay isku qoondeen jirtay. Maanta laakiin nolosha aynu hooyooyinkeenay ku noolaayeen iyo aabayaasheen kuma noolin maanta adaynu dhalinyaro nahay ama intaynay maanta xilliga nooleed ee isqabtay reeraha leh. Mid ka mid a waxyaabaha ugu faraxa badan ee la isku furo maanta ee kaalinta labaad ama saddexaad gelaysa waxa weeye waa arrimaha dhaqaalaha. Waayo gabadhuhu maanta waxbay barteen, iskuulay aadeen, jaamacaday aadeen, himilooyin bay leeyihiin, 100 wuxuu shalay aanay hooyooyinkeen u baahnayn bay maanta u baahan yihiin oo inta arooska kaliya markay aadayso qarashka ku baxa waad garanaysaa, wax kaleba iska dhaaf. Marka maaraynta dhaqaalaha qoyska soo gelaya, hadduu hal dhinac ka soo gelayo, hal il ka soo gelayo, iyo hadduu laba il ka soo gelayo, midday ahaataba in lacagta qoyska soo gelaysa la maareeyo. Muhiimaddu ma aha inta lacagtiida soo gelaysa, ma $200 ma $2000 ma $10,000 inta qoyska bisha soo gelaysa muhiim maaha. Waxa muhiimka waxa weeye sidii loo maareyn lahaa. $200 soo gasho, sidee waxa kusoo gelaya iyo waxa aad isticmaalaysa kaa baxaya aad isugu dheelitiri karaysa. Waayo mashaakil fara badan baa halkan ka dhasha haddii la isku dheelitiri waayo oo labada qof ay isku qabanayaan. Sidee loo sameeyaa qoyska qorshe dhaqaale iyo budget loogu sameyn karaya sanadkan wixii uu ku noolaan lahaa? Maxaa priority oo muhiima, maxaan muhiim ahayn in laga wada sheekaysto, in laga wada hadlo mustaqbalka qoyskan iyo halka uu ruqaansanayo. Ubadka maanta waxbarashay rabaan, iskuulay dhiganaya, dugsigii kaliya $10 maanta laga qaadaya, Hargeysa iyo Baydhabo iyo Buhol iyo Buurama laga qaadaya, meelaha kalena way ka badan yihiin. Marka wax walba lacag bay noqotay, maceeshadii biniaadam kor bay u kacday, maarayn bay dhaqaale u baahan yihiin. Marka in laga wada sheekaysto qoyskan iyo mustaqbalkan iyo budgetkiisa iyo dhaqaalihiisa in laga wada sheekaysto, wax kastoo soo gelaya lacagta soo gelaysa muhiim maaha, intay doonta lacagtu hal ekaato. Laakiin labada qof ee isqaba ee on the same page ka ahaadaan, lacagta ama hal dhinaca ka soo gasho ama laba dhinaca ka soo gasho sama dhawayn lahaa, laakiin in lacagta la maareeyo iyo sidii loo maareyn lahaa waxay u baahan tahay xirfad. Wax guryaha lagala yimaada maaha, wax hooyooyinkeen aabayaasheen in badanoo ka mid aan ka baranay maaha, wax iskuulka laga barta maaha, waxay u baahan tahay
in aqoonta la yeesho, buugteeda la akhriyo, sida loo maareeyo dhaqaalaha qoyska. Xirfadda kale muhiimka ee nolosha qoyska muhiimka waxaa ka mid ah maaraynta khilaafaadka. Labada qof ee lamaanaha waa laba qof oo isqabanaya. Inay isqabanayaan oo iskhilaafayaanna kama dhigna, yacni in lamaanahaaga aad iskhilaafaysaan kama dhigna in aad guursatay qof khaldan. Waxay tilmaamaysaa bini aadam sidaad u tihiin, waa la isqabanayaa. Laakiin sida loo maareeyo khilaafkaas weeyaan waxa go'aaminaya mustaqbalka qoyskan, inuu sii jiray inaanu sii jirin. Marka in la barto sidee mashaakil marka ay timaado, wayba imanaysaa, waa la hubaaye mashaakil markay timaado sidee looga wada hadlayaa. Sidee mararka qaarkood khilaafaadka ma wada aha wax wada xunba ah. Actually there is a positive side, waxaa jira dhan togan oo khilaafaadka ay leeyihiin oo guryaha sii qurxiya. Khilaafka oo dhan ma wada xuma, laakiin khilaafka inaanu xumayn iyo inuu xun yahay, wada xun yahay, maxaad ku ogaanaysaa? Maxaad ku ogaanaysaa sidaad u fahmi lahayd lamaanahaaga, baahihiisa, halka uu ka imanayo? Waa qof ka duwan baa nolosha qoys la wadaagaysa. Sideeba qofkan aad u fahmi lahayd? Sideebaad marka aad khaldan tahay khaladkaaga aad u qiran lahayd? Sideeba marka lagaa khaldan yahay aad u soo bandhigi karaysaa sida ugu wanaagsan ee aadan qofkan kale iigogiisii aad dhaawacin? Nature bani aadamku marka uu wax qabto oo laysku qabto ama wax lagugu eedeeyo, difaac automatic uu qofku gelaya. Sideebaa difaaca aad uga bixi karaysaa? Oo aad waxa aad doonaysa aad u sheegi karaysaa? Waxa ku dhibaya aad u sheegi karaysaa? Waxaad u baahan tahay aad u sheegi karaysaa? Sideebaad egogaaga aad u xakameyn karaysaa? Sideebaad emotional intelligence-kaaga aware aad isugu noqon karaysaa? Waxaas oo dhan waa xirfado u baahan nolosha qoyskana aasaasi u ah, una baahna in la barto. Xirfadda afraad ee muhiimka iyadana in la barto oo lamaanuhu ay bartaan waxa weeye waa xirfadda barbaarinta. Dabcan 20 sano ka hor xirfad inay tahay looma arkay, laakiin maanta reer galbeedkan lafteeda aad arkaysaan ee maanta aqoonta ugu faraha badan ee barbaarintu ay ka imanayso waxa weeye 70-meeyadii bay bilaabatay in laga waramo ama tababaro barbaarinta ku saabsan la qaato ama bugaag laga qoro ama televishinada barnaamij laga sii daayo. 70-meeyadii bay bilaabatay. Waxa keenay waxa weeye noloshii baa ballaartay, mashaakishii baa ballaadhay, waxa la fahmay aqoon fara badan oo bini aadamka laga sii ogaaday, ciyaalku siday u dhaqmaan, da'adooda siday u kala duwan tahay, mashaakishooda sida loola tacaalo, arrimahaas oo dhan baa aqoonteedii baa soo kordhay. Waxaa sidoo kale isbedelay makaankii iyo zamankii baa isbedelay. Barbaarintu waa aqoon xilliyeed, maaha aqoon weligeed taagan. Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu waa tuu odhan jiray ubadkiina u barbaariya sida ay waqtiga iyagu ay nool yihiin ku barbaariya, ha u barbaarina sida idinku waqtigaad nooleedeen oo kale aad soo barbaaraysiin, waayo waxay nool yihiin waqti ka duwan waqtiga idinku aad soo barbaarteen. Waxay la tacaalayaan mashaakil ka duwan mashaakishii idinku aad waqtigaad soo barbaaraysiin aad la tacaalayseen. Maanta anigu 90-meeyadii baan soo koray oon soo kacaamay. Haddii aan doonayo inaan ilmahayga maanta qarniga 21 ku nool aan doonayo sida aniga lii soo barbaariyaan soo barbaariyo, mushkilad weyn bay noqonaysaa. In qofku markuu barto sidee ilmahaagu aad u fahmi karaysaa, ilmahaagu waa kala da'adooda kala duwan tahay, intelligence waa kala duwan yihiin, luqadooda jacaylku waa kala duwan tahay, siday wax u bartaan baa kala duwan. Da' walba hab gooniyo loo barbaariyo ay tahay baa jirta. Wax kastoo aad samaynayso saameyn bay ilmahaaga ku yeelanaysaa. Sidee baad ilmahaaga u fahmi karaysaa? Sidee baad ubadkaaga u siin karaysaa wixii adigu aad soo weyday, baahi adigu aad soo weyday? Sidee baad qof walba maanta dhalinyara ama qof kastoo maanta i dhegaysanaya wuxuu awood u leeyahay inuu ubadkiisa siin karayo wax isagu soo waayay? Ubadkaaga maanta waxaad siin karaysaa wixii adigu aad soo weyday. Waxay noqon karaysaa jacayl, waxay noqon karaysaa daryeel, waxay noqon karaysaa naxariis, waxay noqon karaysaa waxaad doonaysa in lagu baro aan lagu soo barin, waxay noqon karaysaa yacni waalidka ama waalidkeenii wax badan in badan inaga mid a qaxbayna la soo mareen, in badan inaga mid a harjad iyo rafaad iyo dhibaatooyin bayna la soo mareen, riyooyinkoodii bay qaar ka mid inooga soo tanaasuleen oo ay lahaayeen markay yaraan. Waayo in badan jiilka maanta kacaya anigu aan ka mid kahay qaxban kusoo barbaarnay, waalidkeena xilligaa qaxbay ku jireen, aqoon fara badan may lahayn. Maanta laakiin aqoon fara badan baa lena inaad ku qanacdid waalidkaas siduu kuu soo barbaariyey, isna loo soo barbaariyay in adigoo maanta qarniga 21 ku nool inaad ku qanacdid oo aadan buug iyo laba ka akhrin ceeb bay kugu noqonaysaa. Ubadkaaga maanta waxaad u diyaarin karaysaa wax kastoo adigu aad soo weyday, oo daryeela, oo jacayla, oo aqoona, oo xirfada ah, oo adigu aad soo weyday maanta ubadkaaga aad u diyaarin karaysaa. Laakiin haddii aadan xirfadda barbaarinta ama xirfadaha aan idhaahdo barbaarinta xirfad keliya maaha, waa xirfado, haddii aan xirfadaha barbaarinta aadan yeelan ama aadan baran aqoonta aadan baran, de ilmahaaga ma siin karaysid wixii ay u baahnaayeen, ma fahmi karaysid sidii ay ahayd in loo fahmo. Marka waxaan rajeynayaa inaad xirfadaha afarta
inaad barataan intiina reeraha leh intiina reeraha doonaysa hadda inaad yeelataan ba wuxuu ku yimi nin xakiim uu yimi kasoo ku yidhi waxaan u baahanahay saaka waxa iga dhashay wiil lixdii aroornimo waxaan u baahanahay inaad i bartid sida ilmaha loo barbaarayo oo tilo inaad iga siisa maadaama tahay qof xakiima wuxuu ku yidhi waa soo daahday xakaa ma caawin karayo intaadan guursan ka horbay ahayd inaad barato sida xirfadda barbaarinta aad soo barato nocma mubaalaga ku jirta laakiin waad fahanteen macnaha ku jira maanta banaanka intaad taagan tahay waqti baad haysataa oo markaad guursato noloshaadu way ballaaranaysaa mas-uuliyaad badan baa ku koraya maanta dibadda joogtaa maanta dibadda aad joogto waxaad u baahan tahay inaad wax ka sii ogaatid nolol kasta oo kugu soo socota inaad wax ka ogaatid inaad wax ka sii ogaatid oo barbaarintu ay ka mid tahay oo communicationku ka mid yahay oo khilaaf xarintu ay ka mid tahay oo maaraynta dhaqaaluhu ka mid yahay arrimahaas oo dhan wax ku sugaya sida aad u rajaynayso inaad guri qurux badan iyo reer qurux badan aad u dhisto xirfadihii aad gurigaa ku maamuli lahaydna inaad barataad u baahan tahay aad baad mahadsantihiin intaan hawada muuqaal kale iyo barnaamij kale dib ugu kulmeeno khayr aad u fara badan baan idinkaga tegayaa waxa la akhriyo waxa la barto inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli.